مدشني بلن اي بغران او كده عضي برحاد وين اي بركولان كحزبيغا كلمية عاسمة هرقيزة ايا دارنايد موجنتا عدود تاقيرو اي اوررادا لغو مغا عابو مدنمو اي دلن يرادا يسودو كل اوركا قراعد اي مدين تدلن يرادا كواسي اوكا اساسا عاسمة هرقيزة وزير دولها وزارة بيرها سومالي لان عبد واحد عبد الرحمن مزولين تحزبيغا كلمية يو كومنان كميدا تاقيرياش حزبيغا كلمية او دمان تدكو تشيرين قارنا استان تلبضا مدب اي عالان كحزبيغا كلمية اي كوبان تهاي اي المدرش راستيكا سوق galay barbiro waxa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii labada urur iyagoo cod dheer ku sheegay in ay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga iyo musharax muuse biixa cabdi ay ku sifeeyeen haliye qaran oo Soomaaliland dadaal iyo tacab dheer soo galiyay muuse biixi guul baan ku rajaynayaa dhamaantayna guul baan ku rajaynaynaa kolay waxa la eegaa saadaasha dadka bini'aadamkiina waxay wax ku arkaan ama la yiraahdaa sis bliffin taasoo ka dhigan isha ayaa ku macalinaa وأورو كدسان عاصمة جمهورية سومالي لان غارهان دقمة إبراهيم كودور أوروكان وحالا أساسي شانتي بشي لباد لباكوني اللي هي طبان أوروكاني وحالوغو بلاوي شان حبنوت أو أوروكا إمي غانا أوروكو وحالوكا كوبي هاي شان إيا صدن حبنوت أوروكاني وحالو أساسي وشويدو ينبدن موسو أدغو أدغو كوب بهاي هاي دركاغا يددكاغا يدينتاد سيس او دسي او مان تودن سيس کا دسي او الالي نيي او چوغي او چوغي او چوغي او مرك سو چوغي آخر اکا انتا او دم بيسا لاس دم کا لگو يدا هدو هبل او قطق وح مناسبة ماها عبد الرحمن وحانو شاگيا اني قون عاين عذابين نين کال کالكو سورينا تسور كيس ار كيسان وحي حقيقة دا اولاها ايو كو كوريا كرسيگا عبد الرحمن ميل کالا ايو كسوهنگ غاري marka waxa weeyaan ana wax ceeb ku sheegayn asagoon daalin aan dibaatoonin inuu iska fadhiisto nina xaqiisa lama tuujiyo geedka ninka beertun baa midhaha ka cunaa amanu dhalinyaranahay mustaqbal weyn baa ina sugayaa mustaqbal ballaaran baa ina sugayaa dad baa ina sugayaa dalkeenni baa inoo taagano ina sugayaa inaan hiil iyo hooba siino madaxweyneena mustaqbalka muuse biixi cabdi sidoo kalena inaan samayno taageero cod iyo cudud balan aan ugu deeqno waxaan filayaa markaan arkay buug siyaasadeedka barnaamijka uu soo bandhigay ku xisbiga kulmiye xaqiiqatan waxaan rumaystay yacni xisbiga keliyata een isku mabda aanan meel ka wada duulayna inuu isaga yahay guddoomiyaha markaan ku hadlay afka ururka mudnimo waxaan mar walba har iyo habeen naga go'an inaanu mujaahidka musharaxa xisbiga kulmiye madana muuse biixi cabdi aanu garab istaagno siina codkeega xooggeega kartidayda aan la garab istaagno oo guri kasta intaan garacno aano codkaanu ku ognahay aanu dibadda u soo saarno geesta kale mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ayaa sheegay in xisbigu muhiimad weyn siinayo dhalinyarada iyagoona si mugyo miisaan leh u soo dhaweeyey sano doorashada 13 sentembar raacaysay December raacaysa waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaanu garab istaagno murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye iyo ku xigeenkiisa oo ah laba nin oo karti badan soo dhawaada codkiina iyo cududiinaba xisbiga talada dalka haya ee kulmiyaha ku midaysan aad baan ugu faraxsanahay waanaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba anigoo idin leh wallaahi waa guul codkiina iyo cududiinaba laba jeer baa hiiliseen oo mar xisbiga u hiiliseen marna waxaa u hiiliseen qarannimada Soomaaliland ku jirna waa xaalad u dambeysay oo waxaanu galaynaa xaalad adag waxaanu galaynaa xaalad kaambeyn waxaanu galaynaa in qof waliba halka uu joogo kaambeyn ku noqdo guddi ahaan waxaa nagu qorshaysan in ururada u diiwaangashan xisbiga kulmiye ay ka mid noqdaan garbaha uu ku duulayo xisbiga xilliga kaambeynka hadday u abaabulan yihiin ururo iyo haddii kale ay u abaabulan yihiin degmooyinka waxaan ballan qaadaynaa inay ahaan doonaan golaha laga soo xuli doono muraaqabiinta uga howlgali golaha xisbiga gobolka Maradjeex cabdi waaxid cabdiraxmaan wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa ugu dambeyn madashaasi ka hadlay isagoona tilmaamay waa xisbi hore loo soo tijaabiyey doorashooyin fara badan soo galay dalka wax badan u qabtay xukuumaddan maanta joogtaana waa xisbiga ay ka tirsan tahay waa xisbi gaamuray taageerayaashiisuna aanay guurguurin safaarina aanay ahayn inay naga yihiin oo kuwa caawa halka jooga ay ka mid yihiin waa xisbi doorasho yaqaana waa cabdisalaan axmed cawd cabdi jermani star tv hargeysa